wasiiradii hore ee haweenka iyo arrimaha qoyska ee puntland ise cabduqaadir xaaji moomin ayaa maanta xilkaasi waxay ku wareejisay wasiirka xigeenka cusub ee wasaaraddaasi oo ka mid a golihii u dhowaan soo magacaabay madaxweynaha puntland cabdiweli maxamed cali gaasa munaasabadda ay xilalka kula kala wareegaya labada wasiir oo ahayd misir arsala loo soo agaasimay waxaa ka soo qayb galay wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaraddaasi agaasimaha guud hay-adaha ay bahwadaagta yihiin wasaaradda haweenka iyo howlwadanada kala duwan ee wasaaraddaasi furitaanka munaasabadda kadib waxaa khudbad dheer oo ku salaysan waxqabadkeedii ka jeedisay wasiiraddii hore ee haweenka iyo horumarinta qoyska ee puntland ise cabduqaadir xaaji moomin muddadii aan xilka hayay oo ka soo bilaabatay maalintii aan xilka wasiirka la wareegay ugu horey oo aan kala wareegay marwa xaliime xasan xaaji oon runtii aan aad u jeclaan lahaa maanta halkan inay ila joogto maalintaasoo ahayd febraayo 13-keedii 2014 iyo maalin maanta oy taariikhdu tahay 13-ka August oo aan xilka wareejinayo wasaaradda waxaa ka shaqeeya shaqaale gaaraya 50 qof oo 19 ka mid ah shaqaalihiiaanu shaqaalaysiinay intii aan joogna iyagoo intooda badan boosaskii loo shaqaaleeyey ay bannaanaayeen qaarna si mutadawacnimo ah ay uga shaqaynayeen dadka loo shaqaalaysiiyey 7 la taliye iyo 20 mutadawiciin baabuurta wasaaradda markii xilka aan la wareegaynay wasaaraddu waxay lahayd 2 gaari oo mid yahay baska shaqaalaha midna ahaa lankruser duug ahaa ama leylo saa u naqaano oo markii dambe lagu daray baabuur duugowdoo lagu wareejiyey wasaaradda howlaha guud aniga iyo wasiir ku-xigeenka marwo farxiya waxaan ku nimid baabuurkiira runtii laakiin maanta nasiib wanaag wasiirku cusub iyo wasiir ku-xigeenkaba waxaan uga tegaynaa 2 gaari oo casri ah halkii wasaaraddu ay u lahayd 1 basna maanta waxaan uga tegaynaa 2 gaari oo shaqaalaha soo qaada dhismayaasha wasaaradda wasaaraddu waxay leedahay 7 xarumood oo ku yaalla degmooyinka kale a Boocame Xarfo Carmo Badhan Goldogob Qardho iyo xaruntan oon hadda ku jirno dhinaca kale Anise Cabduqaadir waxa ay sheegtay sababta aysan uga dhex muuqan golihii xukuumaddii u dhowaan soo magacaabay madaxweynaha Puntland iyaduna ay jiraan wasiiro badan oo ka mid ah xukuumaddii hore oo dib loo soo magacaabay waxaa dad badan isweydiinayaa sababta aanan ugu jirin wasiirada cusub walaalayaal sababtu waa 1 qodob oo ah meeshii layga rabay inaan qabiilkayga u shaqeeyo ayaan u shaqeeyay dhammaan dadweynaha reer Puntland meeshii layga rabay inaan xildhibaanada beesha isinkayga qanciyo ayaan shacabkii aan u dhaartay qanciyey waxaan idiin sheegayaa qofka markuu kitaab maro ma aha inuu iloobo kitaabkaas iyo dhaartii uu maray inta badan ka soo qaybgalayaasha munaasabaddaasi waxay ka warrabeen waxqabadka xusuusta badan ku reebay ee ay samaysay wasiiraddii hore ee wasaaradda haweenka Puntland Anise Cabduqaadir intaasi kadib waxaa wasiiraddu ay wareejisay agabkii kala duwanaa ee ay ku shaqayn jirtay iyadoona ku wareejisay wasiiradda cusub ugu dambayntiina wasiir ku-xigeenka cusub ee wasaaradda haweenka Puntland ayaa sheegtay inay ka shaqayn doonto horumarinta arrimaha haweenka iyo qoyska waxaana ay ka codsatay qaybaha kala duwan ee shaqaalaha ka howlgala wasaaradda haweenka inay si dhow ula shaqeeyaan waxaan rajaynayaa mar kowaad iyo mar labaad insha allah fursaddii Anise aad farxadda badnayd oo aad muujiseen aan naftigaygu waa qiira waa qaado ninkayga farxadda waa ka muujiyeen oo aad iyo aad ban dadkii aan balas iga soo shaqeeya baan ahay taariikhduna way isbedeshaayo maanta qofkii jooga beri ma joogo isbedelka siyaasadaara iskale taas waxaan rajaynayaa sida ugu qiirooteen farxiya iyo qofta la yidhaahda wasiirada Anise insha allah ina anigana sidoo kaleeto aad ii qaadiri doontaan aniguna caawiniin la kari doono baan rajaynayaa insha allah bismillaahi kariim cabdifatax cabdullaahi kalsan tv garowe